kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan dhexnimo media ay ku soo dhawaada kormeerka wararka oo alaaba kala socotaan dhexnimo media qodobada toddobaadkan ugu waaweyna waxaa ka mid ah Abiy Ahmed oo sheegay inay ka shaqeynayaan xasilinta Soomaaliya dowladda Suudaan oo digniin adag hawada u marisay dowladda Itoobiya xilli xiisad u dhaxaysa labada dal Maraykanka oo hal sabab darteed liiska gixisada uga saaray xuutiyiinta Yemen qodobadaasi waa kuwa ugu waaweyn haatana iyagii oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xoogagii TPLF ay kula dagaalameen gobolka Waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigray oo waxa uu yahay dalalka geeska Afrika sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Project Syndicate Abiy Ahmed ayaa sheegay in xoogagii TPLF in xogaga TPLF ay qas ku hayeen dalalka deriska la ah Itoobiya iyagoo doonaya inay kala qaybiyaan hase yeeshee ay soo afjareen Abiy Ahmed oo hadlayay ayaa yiri siyaasadda TPLF waxay ahayd mid qeyri oo ay uga faa'iideysanayeen inay kala qaybiyaan dalalka qasku uu ka jiro iyagoo ka maqan balse anaga u dhankeena waxaan nahay kuwa ka shaqeynaya xasiloonida siyaasadeed ee yiri Dr. Abiy Ahmed ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa u sheegay in xukuumadiisu ay ka shaqeynayso xasiloonida dalka Soomaaliya muddo ka badan 7 sano oo ka jiray dagaal la sokeeye hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 3 sano la soo dhaafay dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay xiriir gaar ah la lahayd xukuumadda abay axmed taas oo siyaasiyiinta soomaalida ay ku cambaareeyeen xiriirka uu la lahaa dawladda suudaan ayaa soo saartay digniin adag oo la xiriiray dawladda itoobiya inay buuxiso mashruuceeda biyo xireenka webiga niil waxaana dawladda suudaan sheegtay in talabadaasi ay halis ku tahay dalkeeda wasiirka khayraadka biyaha ee suudaan yaasir abbas ayaa sheegay in talaabo kasta oo itoobiya keligeed u qaaday inay ku buuxiso mashruuc biyo xireenka korontada ee bishii July si toos ah halis ugu yahay amaanka qaranka ee Suudaan wuxuuna sheegay wasiir Yaasir in marar badan la isku mari waayay wada hadallo arintaasi laga yeeshay wuxuuna ku baaqay in si khilaaf ah si xal looga gaaray in door dhexdhexaada ay ku noqdaan dalalka Mareykanka ururka midowga Yurub iyo waliba midowga Afrika warkan uu ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa ku soo aadayay xilli uu sii kordhayay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Khartuum iyo waliba Addis Ababa oo isku haya dhul beereedka xadka ku yaala iyo sidoo kale buuxinta biyo xireenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil Itoobiya ayaa sheegtay in mashruucan biyo xireenku muhiim yahay horumarka dhaqaalaha waddankooda waxa taasi beddelkeeda ka soo horjeesay dalalka Masar iyo waliba Suudaan oo sheegay inuu halis ku yahay Mareykanka ayaa sheegay in qorsheynaysa sidii liiska argagixisada uga saari lahayd dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta Yemen liiska uu ku daray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump maalmo yar ka hor intuusan xafiiska ka tagin bishii hore talaabadan ayaa waxay ku dhawaaqay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka waxayna ku soo aareysaa maalin uu kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay in Mareykanku uu soo gebagabeeyay taageeradii uu siin jiray bahaysigii carbeed ee Sacuudigu hoggaaminayay dalka ee dagaalka ka wadi dalkaas Yemen warka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in sababta liiska argagixisada looga saaray xuutiyiintu ay tahay sabab dhanka bini'aadanimada ah qaramada midoobay iyo hay'adaha gargaarka caalamiga ayaa bishii hore ka digay ugu daray liiska argagixisada caalamiga ah inay sii murginayso xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalkaas Yemen dhegeystayaal daawadayaal inta waxaan kugu soo koobaynaa kormeerka wararka waxa idinla socodsiinaya anigoo dalmaraynta inuu kankiisa kale ku kulmi doono waxa idinka tageyna sidaa iyo nabadgelyo